dugsiga Kandal Late magaalada Ciirgaabo ayaa abaalmarina waxay gudoonsiiyeen ardaydii kaalimaha ugu sareysay ka gashay imtixaanadkii dugsigaasi. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdullaahi Xuseen Darwish. Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Kandhaleed ee magaalada Ciirgaabo ayaa munaasabad daraneed furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee 2019-2020 wuxuu qabtay ardayda dugsigaasi. Waxaana munaasabadaas oo ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta Kandhaleed, waalidiin, mas'uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmada, baahda waxbarashada iyo marti sharaf kaleba ayaa waxa uu wareen faahfaahin ka bixiyay munaasabadan maamulaha dugsiga Kandhaleed Maxamed Muuse Dabayl. Dadka run ahaantii ha la socdaan inuu iskuulku aqoonsiga wasaaradda waxbarashada uu haysto, sidaa darteed aanu ahayn iskuul walhada oo maxay dhahday marba manhajka dhiga, laakiin wuxuu dhigaa manhajka wasaaradda waxbarashada oo ku baxa luqadda Ingiriisiga. Intaa ka bacdi iskuulka waa dhismihiisa waxa iska leh Kandhaleed, hay-adda Kandhaleed baa la yidhaahdaa oo maxay dhahday ku shaqeeya maxay dhahday horumarka qaybta gelinka dambe. Waxaa ka jira dadka waaweyn waliba dumarka u badan, waxaa lagu baraa farbarashada gobolkan aad iyo aad wax uga qabata. Waxa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jiray madax dhaqameed, macallimiin, waalidiin iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasoo maamulka dugsigan uga mahad celiyay kobcinta aqoonta da'yartan, sidoo kalena halkaasi ardayda uga soo jeediyay hadallo dardaaran ah. Kuwa ururada ka bilowdeen maanta hadda standard 6 marayaan, maanta waxaa joogtaan maalintii hooyada la oran jiray caruurta ma isugu ka hadhaabaa joogtaan. Waa alxamdulillaahi rabbil caalamiin, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay hambalyo albaabada aqoonta ilaahay ha u furo, idinna ilaahay albaabada dadaalka macallimiinta ha u furo. Waxa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Faarax iyo ku-xigeenka barasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan. Anigu waxaan ahaa maamulihii aasaasay iskuulkan qaybtan waxbarashada. Farxad bay mar labaad ii tahay inaan maanta soo hortaago. Runtii waan garanayaa bayska siday uga dhisnaayeen ardaydu, waan dareemi karayaa mustaqbalkooda inay hadhow noqon doonaan dad gobolka iyo magaalada iyo iskuulka intaba usoo horrin doona sharaf iyo sumcad insha allah. Ardaydan sanadkan hadda iskuul hore iskuulku xidhmay ugudmay sanadkii 2018-2019 maanta halkan shaaruur ku qaadanaya imtixaanaadkoodii loo kala saaray sidoo gabagabadiina waxaa abaalmarino kala duwan halkaasi lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sanad dugsiyeedkii hore, halka maamulka iyo macallimiinta dugsigan qaarkood iyagana lagu maamusay shahaado sharafeedyo iyo hadiyado kale. Waa Cabdullaahi Xuseen Darwish, Somali Cable TV, Ciirgaabo.